runtii dhibaatada deegaankan ka dhacday aad ayaan uga xunnahay waxayna ahayd dhibaato xanuun badan sida ay ku dhacdayna goob joog ayaan u ahaynay ma ahayn in lagu diriray ceelna lagu ma dirin cagaarna lagu ma dirin beer dhigteedana lagu ma dagaalamin ee dhalinyaro fidna wadayaala ayaa dadkan fidna dhex dhigay fidnada ay dhex dhigeenna waxay sababtay in sanada sanawaad la kala maqnaado in dad badan oo qaaliya lagu waayo in deeq lagu waayo in ma aragtaya agoon maanta laga korinayo ayaa dadkii talada xumaay ee taladooda ay jiidatay inti kaleentood ayaa laga dhaxlay waan ka xumahay gobollo badan aan u dhignay jowhar aan gogol dhignay mid kale aan dhignay xamar aan dhignay cadal aan dhignay mar waliba meelay ka gucanaysa markay isu soo dhowaato ilaahay wuxuu qadiray maanta inaan halkan la isugu yimaado ee gogosha lagu soo gebagabeeyo waxaan ka rabaa labada beelood ee walaalaha ah in nin tala xun taladiisa inayna maanta kadibna jiidan fidna wade dhibaatada rabo ee dhiig walaal awna xanuun ku hayn owna sharaf darada iyo dhibaatada deegaanka aan ku dhacday ayna xanuun ku hayn maanta kadib taladiisu inaynana jiidana la rabaa annaga waxaa naga go'an haddii ilaahay raalli ka noqdo dulmilow inaan gacan adag ku qabanno idinka labaan idinka rabnaa labadaasoo ah hebelaa fidna wado dadkan inay iskala jiraan oy nabadgelyo iyo walaal jacayl iyo diris wanaag ku noolaadaan hebelaa diidana waxaa laga qabtay in la yidhahan rabnaa tuug tub taagan ee fidna ka shaqaynaayo ee masaafurka oo waddada ka mari la'yahay sidoo kale hebelaa ummadda waddada ay ka mari la'dahay oo masaafurka dhibaayna in la yidhahan rabnaa waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno fidna wade in sharciga la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa gacan biran lagu qabto idinkana maanta kadib heer hebel ma maqli karno laakiin hebel iyo hebelaa wax ka dhexeeyaan waa maqli karnaa labadii qof ay wax ka dhexeeyaan waxaan rabnaa maxkamadda inay tagaan ku kala baxaan ninkii dulman waa la qabanayaa sharcigaa qabanaayo dowlad ahaanna waxaan u taagannahay in dulmilow aan qabanno laakiin maanta kadib heer hebel dambe ma maqli karno waxaan rabnaa hebel iyo hebelaa is heesto waxaan sidoo kale rabnaa hebel iyo hebelaa deegaankan horumarkiisa iyo degganaantiisu ay dhibaysaa waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno haddii ilaahay raalli ka noqdo runtii guud ahaan waa ka mahadcelinayaa cid kastee deegaankan degganaanteeda gacan ka geysatay iyo nabadgelyadan iyo guushan maanta la gaaray cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay ilaahay ha ka abaal mariyo waxaan u baahannahay deegaankan dhibaato badanaa dhacday naf iyo maalaa baaba'ay dib u dhacuubaa ku dhacay nin daalima fidnow kacshay ayayna meeshaan timiday aayadda qur-aanka waxay aheday wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan fidnada ay kacsheen nimankii maaragtayaa dhallinyarada ahay oon adduunya aakhira ka fikirayn waxay gaartay in deegaankaanu sidaan u qaraabo in labada dhinac naf iyo maal ku waayaan in dad badan oo qaali nagu ahay aan ku weyno ayaan ka dhaxalnay dadkii taladoodu iyo maankooda uu gaabnaay dhibaatada ay dhigeen intaanayna dhaxashiisay maanta kadib waxaan rabnaa dulmilow gacanaa lagu qabanaahe inawna garab helinaan rabnaa inaan lasoo daba kicinaan rabnaa in fidna wadaha la sheegoon gadaal la marsano waa heer hebel la dhihin war heer hebel ma aha nin tuuga heer hebel ma aha nin fidna wadaa waa dulmilow dadkan iyo deegaankan horumarkooda diidane xaq waaye in la yidhaha hebela dadku iskala jiri la'yahay ballanaan qaadaynaa annagana inaan wax ka qaban haddii ilaahay raalli ka noqdo deegaanka dhibaatadii gaartay waa ka xunnahay dib u dhacuga ku dhacay waa ka xunnahay walaalkay waad arkayseen dadka deegaankan ka soo jeedo dalka soomaaliya waxay ka ahaayeen hadday tahay cilmi iyo hadday tahay caqli iyo hadday dowladnimo tahayba dadka deegaankan ka soo jeedo soomaaliya waxay ka ahaayeen waa la og yahay maanta waxaa nasiib darraa shalay dalka soomaaliya ka hogaami jiray maanta deegaankeenni ama deegaankii dadkaas qiimiga badan uu ka dhashay inuu maanta saan u yaallo waa nasiib darra nagu dhacday laakiin weliba waa nool nahaye
aan nin dul miluuba amba fidna wada iska qabano dowladnimana wax looga qabanayaa ciddi wax kala galaan ee ama xoolo isku haysato ama dhul isku haysato sharciyay tagaayaan maxkamada ayaa ka furan degmada cadale ciidamada booliska joogo naba sugida joogto maamul heer gobol heer degma joogo dul miluu gacan aan lagu qabanayaa he maanta kidib heer hebel ma maqli karno hebel iyo hebel heesto ayaan rabnaa inay ku ekaato labada qofood ee wax ka dhexeeyaan waa loo kala xaq soo raa hadii ay raalli ka noqdo aad iyo aad u mahadsantiin dhibaatada deegaanka ka dhacday dhibaato la soo koobi kara ma ahan intay dhamaato allow naxariistaan leenahay deegaanka aan hadda ku sugannahay waan ognahay magaalay aheeday waa lagu ganacsanayay sidaanayna maanta u taallaa waa u gurma doonaa sidii deegaankan oo ugu soo naqalay sida u hayay si ka wanaagsan waa lagu gurma doonaa idinkana inaad nabadgelyada ka shaqaysiin aan idinka rabnaa labada daraf haddii ay raalli ka noqdo deegaankan meeshaan tuulay aheeday waa ogna guryaha ku yiilay wixii gubto ku gubtay lama kala gaaro hoostooda ku gubtay oo hantii ahay ganacsiyay laheeday dhibaato badan ayaa dhacday oo naf iyo maal lama kala gaaro laakiin waxaan rabnaa annaga guryaha ugu horreeya 20-ka guryo ugu horreeyso burdheer annagaa baxayna dowladahan haddii ay raalli ka noqdo dhisayno guddigaanu marsiinaynaa dib u heshiisiinta haddii ay raalli ka noqdo internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah